KNN ku soo dhawaada dhigaysiyaal dhacdooyinka maanta oo kala maxaa dunida ka dhacay maalinta qamisa taariikhdu ay ku beegan tahay 10ka bisha 6aad ee June sanadka 2022 waa maalinta 161aad ee sanadkan waxaan sanadkan ka harsan 204 cisho dhacdooyinka maanta oo kala dunida ka dhacay waxaa kamid ah maanta oo kala sanadkii 2008 Sheikh Xasan Daahir Aweys oo kamid ah hoggaamiyashii sare ee midowgii maxkamadaha Islaamka xubinna ka ahaa isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ayaa wuxuu ka soo horjeestay heshiis ay dalka Djibouti ku gaareen dhinacyadii ka socday dawladdii ku meelgaarka ahayd iyo isbahaysigii dib u xoreynta maanta oo kale sanadkii 1940kii intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida boqortooyadii Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday dagaal ay la galeeyso dalalka Faransiiska iyo boqortooyadii UK maanta oo kale isla sanadkii 1940kii dalka Kanada ayaa isaguna ku dhawaaqay dagaal uu la galay waddanka Talyaaniga maanta oo kale sanadkii 1944 ciidamadii Jarmalka ayaa gudaha dalka Greega ku xasuuqay dad gaaraya 218 ruux oo isugu jiray rag iyo dumar maanta oo kale sanadkii 1967 waxaa soo dhamaaday dagaal socday muddo 6 maalin ah kadib heshiis ay gaareen Israa'il iyo Suuriya maanta oo kale isla sanadkii 1967 midowgii Soofiyeeti ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Israa'il ugu dambeyn maanta oo kale sanadkii 2009kii madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Muammar Qadaafi ayaa booqashadiisii ugu horeeyay ku tagay waddanka Talyaaniga oo uu horey u gumeysan jiray Liibiya xubinta maanta oo kale waa inaga intaa dib idin kugu celiyay qaybaha ka haray barnaamijka kulanka KNN iyo Cabdullaahi Maxamed Cali.